kulan duunaysan saaxiibayaal halkan waa telefishinka Soomaali Cable xarunta Muqdisho waxaan ahay Salaaman Xaji Axmed Raagi qodobada warkayga ugu waaweyn mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada qaranka xilibaano iyo kumanaan qof ayaa ka qayb galay aaska Allah naxariiste Sheikh Sharif Sheikh Muhiiddin Cali oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigii uu hoggaaminayay oo kulan la qaatay ku xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay xildhibaan barqad batoon jaamac oo iska fogeeyay eedeemo loo soo jeediyay kadib maanta uu kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa dagaal khasaare geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool faafayra dheerada ayaana ka soo baxay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi qodobadaasi koo kale u diyaar garoobo saaxiibyaal.